ಇಲ್ಲಿ ಮಂಗಳ ಓಂ ಓಂ ಶಿವಪುರ. ಓಂ ಓಂ ಶಿವಪುರ. ಓಕೆ ಅದೇ ಓಂ ಓಂ ಶಿವಪುರ ಓಂ ಓಂ ಮರಲ. ಓಕೆ ವಕ್ತಿ ಮಜಿರೋ ಮಾಲಿಕ ಕೂರ ಎಂಜಿನಿಯ ಹೆಸರು ನೋಗಿಲ್ಲ ಮಕ್ಕ ಸಿರ ಹಾರಿಗೆ ಹೆಣ್ಮಕ್ಕ ಹೆಸರಿದ ಮಾತು ಪ್ರಚಾರ ಇದ್ದೀನಿ ಸರ್ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾ ಮತ್ತೆ ರೈಸು ಮತ್ತು ಕುಂತಿರ ಅಹಂಕ ನಿಯಸ್ತ ಮತ್ತೆ ಆಫೀಸ್ ಆಲ್ ಅವರು ಗ್ರೇಸ್ ಅದು ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾ ವಿಡಿಯೋ ಮತ್ತೆ ಸರ್ ವೈನೇ ಸರ್ ಅದರ ಸರ್ವಾ ಇತರ ತುಕಾರಿ ಸರ್ ಡೋಕ್ಟರ್ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ السلام عليكم لما عبد الله والله عشان ما اقول يا حري وحن علي وحن كل هذا ما يخيل انا قد ما يرى هذا او ما يسمو وحن كبر لهم ما سيشن كده كده شاشه ده جدان شاشه ده جدان waxaad ka arkaysaa koroska qaata screen cashka koobaad session one waxaan ka hadli doonaa insha allah hadii la helo wayna isla fahmi doonaa isbitaalada laga shaqeeyo isbitaalada sida looga shaqeeyo iyo shaqooyinka qabtaan iyo meelaha hawlaha ka dhex galo isbitaalka hadii la helo waayo koroskan intii aad la xidhaa oo aad xilkiis buuxay waxqabadyada laga qabto shaqooyin ka dhex socda session kena koowaad waxaan ka hadli doonaa insha allah hadii la idhaahdo isbitaalada maamulka isbitaalka siyaabaha isbitaalada ay ku heli karaan goodwill ama rajo fiican ama waxyaalahaas oo isbitaaladku inay kaga duwanaan isbitaalada kale insha allah hadii la idhaahdo okay waxaan soo gudbinaynaa casharkeena koowaad isbitaal oo maana isbitaalada goobaha adeega caafimaadka lagu bixiyo way badan yihiin way aad u muhiimsan yihiin ama hadlayno MCH-yada ama xarumaha xaggayna codka mikrofoonka hagaajin xarumaha isbitaalaadka marka laga yimaado waxa jira xarumo badan oo caafimaad sida xanaanooyinka sida health centers ka xeer goobahaas kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa caawa isbitaalaadka insha allah dhigado isbitaaladuna qaar baa waaweyn oo labanaya isbitaalada waaweyn ama waa isbitaalo yaryar oo shaqooyin kooban qabtan meel hospital iska marka hospital shaqooyinka qabanaya iyo waaxyihiisuna way kala duwan yihiin laakiin marka la eego waaxyaha shaqeynaya ayaa waxay mar walba sameynayaan shaqada guud ee isbitaalka qabanaya waaxyaha isbitaalka shaqeynaya qaybaha isbitaalada ka shaqeynaya iyo ku xiran tahay in isbitaalka meesha shaqadiisa duwan nooca ama marka wuxuu ku biiraa isbitaalka waaweyn ama wuxuu ku biiraa isbitaalka yar ama kan micnaha waxaan difaan garanaa isbitaal waxa weeye isbitaal is a health care institution that organized medical professional staff
with a permanent facilities that include inpatient beds, providing medical, nursing, and health related services to the patient. مكان صار كهذا إنه وعن شيء جاي نبتلا وحرنا عفما والله يحيي الكرة دي كده نوعا ما بروفيشنال أي كشغلية شغالة بروفيشنال معناها شغالة حفظة وأنا جيستار كلوي في المية في المية كل ما شغالة صور أنا بتعمل شو بتاع وبير من الأحيان الفاسيلتس كده كين هذا جيستار كم كان يو شو بتقول يه لغاية هلايا تدخل جيستار كي مريا وش اللي هو أدين لا زميل كاو كل ما كيو كار سريري هي وحر بلا جاري كايو شغالي نرسكي يو سيرفيس كي بحنا ادي كده بحنا يعني حد بيقول لي يا مكان تاسالون يا مكان ايش قالوني انا وحن مركز واجي انه انا which responsibility of the hospital administrators taaladu waxay leeyihiin maamul waxay leeyihiin qayb maamulka dejin iyo ka hooseeya aan maamul kasta istaarka uu waxyeel u hayo mas'uuliyad gaar ah marka saaran aan waxaan qaran kala kala qaybin iyo shaqooyinka qabanayaan waxa loo kala saaray job descriptions qabanayaan shaqaalaha maamulka ila shaqaalaha hooseeya uu qaybinayaa marka hospital administration waxay mas'uuliyad gaar ah u leeyihiin inay organize sameeyaan ama ay fiiriyaan isku habeeyaan amniga adeegyada isbitaalka ka socda ay shaqadaas ka gacan jooda ku dhaado mas'uuliyad gaar ah noqoto maaro oo si daily activities u qabanayaan marka iyaga maamulka xaqa faaya administration ka iyada oo ay waxay kareenayeen mas'uuliyado kala duwan ay leeyihiin laakiin mas'uuliyaduhu kuma qaso soo koob waxay noqonayaan inay ka warhayaan oo isku habeeyaan ودك في حاجان اكتيفيتي اما اذا جيت اشتغل حق الضحيه من كان انا قاعد فاهم وعقله اي حد يجي مارين يعني شغالها في وحدات كله واحد كمان مارين يعني ان كمان مارين يعني شغالها واحد مارين يعني شغالها يعني وحدات سو سو طبنا يعني بجت كله معناها لحقها مشاركة وحقنا هذه ترجع عن طبعين يعني سيدي معنا كوميونيكيشن كأما سيدي هو واحد اللي يعني باهي هو حصل في عن طبعين يعني يقول هو بحيب يعني واحيها شقينا يسبارك ما مطلوب يسبارك يا جماعة طبعين لكن ما ملوكه سمعته هي تشري بقى وصلنا معنى هان مكان إجنا إلا ما ملا إسبتال وعنا كبر عن المانجمنت أما ما مل وحنا قلنا سمعنا له وحكم الله حبنا حرم عفر لكن لما ملا هو إسبتال شقي سلا كان ترى له مهم لقاهم مار بيو وواح مهم ما نقول هذا هي قيبة إسبتال مالك وما قال إجوا إلى إسكو كان يستسلي أديك عفر كلا غوانا يا يوم نقول لهم بشدة qaraya marka dadkeena si wax lagu qabo leh ee inta badan isqaaladka maamulku wuxuu ku qarayay administration ka waxaan ka qayb sii marka ay isku xirku u sameeyaan oo shaqeynta u sameeyaan iyo iyagoo warqaba muuqaalka adeegyada caafimaadka la siiyay patient care sidoo kale in la kaydiyo xogta bukaanka kaydinta xogta bukaanku ay u sameeyaan wax kamida xeeran baran doono sabab qeydinayo wax mas'uul ka maamulka isbitaalka ayaa mas'uul in la qeydiyo marka arrimaha dhacay iyo adeegyada caafimaad la bixinayo ayaa dhammaantood bilaabanaya in la maamulo marka maamul la maamulo la maareeyo isbitaalka caalamka marka laga hadlayo isbitaalka inuu Soomaali ahaan isbitaalada ay kaliin مكان قيبنا إنه classification of hospitals وعلى هذا حرمة في الماضي هذا وعلى هذا قيبنا هو primary secondary tertiary سلاحة سبقية
برايمري waxa weeyaan برايمري هيلث كير مثلا waa xarumaha caafimaadka sida health centers iyo EMCH yadi xanaanooyinka waxay qabanayaan برايمري دي بطل اساسي خاص caafimaadka qabanayaan isbitaal ma hadda daweynayaan xanuuno gaar ah oo dhakhaatiir iyo qalliimo sameeyaan sidoo kale waxa la marka waa secondary yaro banaya secondary weyn isbitaal fadhiyaan laakiin iskaalada qaar baa lagu xiliyaa oo la yiraahdo waa primary care bay qabanayaan soo waxay tahay marka la ogaado size ka intii degeen adeega caafimaad bixinaya waxay ku xiran tahay shaqada qabanayaan baaxadda ay leedahay taasoo marka ka dhigaysa dhiiga la tuuro inay primary noqon karaan there are three primary classifications marka aan eegayno iskaalada ka qaybinaya lixda iskaalada uu yar yahay iyana mid dhexe yahay iyo mid weyn iyo waxay ku xidhan tahay dadka u adeegaya tirada intii leegyihin dadka loo adeegaya tirada intii leegtahayna waxaa lagu xisaabtamaa bukaan jiifka inta bukaan isbitaalka hadduu ka yar yahay 100 sariirood oo buka uu jiif sanan karaya habeenkii 100 qof waxaa la dhahayaa waa small hospital ama waa small yar qol ilaayo inta badan caalamkeenu ka hadlay innaga ma aha awoodaynu u marihin inaynu 400 qof 500 qof hal isbitaal inaynu ku ahayn inaynu awood mari awood ma yarayn ma kaayna awood ma yarayn laakiin isbitaal caan ah oo la leeyahay 100 sariiro inaynu 100 sariiro isbitaal ka yaalaan waa isbitaal aad u weyn oo mid aad u weyn balan oo 100 sariiro bay yaalaan laakiin caan ah oo la leeyahay oo biyo hore maqsay 100 sariiro waxaana waa isbitaal 400 inta baxaysa waxaa la leeyahay waa isbitaal dhexe wixii ka badan 500 oo sariiro ama 500 beeshin habeenkii uu hosti ka dhigi karay isbitaalka jirsan ka yaalo leeyahay waxaa kaasa la leeyahay isbitaal dhexe waxa weeyaan tiraha kala xisaabinayo waxa mar walba la eegaa inta ay baaxadda leegtahay waa lagu eegayaa marka shaqooyinka isbitaalka ay qabanayaan dal shaqo qabanu sheegno oo adeeg caafimaad oo bixinayaan medical care oo patients bukaanada la siinayo service kala bixinayo ba marka ay isbitaalada ku kala duwan yihiin laftigood ee isbitaal qabana hadduu yahay service kiisu uu qabanayo adeega caafimaad oo bixinayo qabanaya isbitaal dhexe hadduu yahay uu na yahay ay ku xiran tahay inta uu dadku adeegyo ma ka qoran tahay bulshadu uu adeegyo ku qoran tahay waxaan leeyahay for example hadduu size kiisa markaan eegayno iyo bulshada large tool of medical facilities ku bixinayo mar walba xeel bisladay isbitaalka hadduu yar yahay dadka imanaya waa qabanayaan dhakhaatiirta iyo cidda ka shaqaynaysa imay qabanaysa marka soo ruuxa awooda lagu qiimeyn karaa isbitaalka shaqadiisa medical facilities adiga waxaa ku qorayo ee dhakhaatiirta ka shaqaynaysa insurance-ka ama kambaniyada la xiriira caawiya ee ahdi jira caawinta siinaya intaas oo dhan baa lagu qiimeynayaa marka la leeyahay isbitaalka marka imanayo shaqadu qabanayo iyo maxaa la leeyahay marka isbitaalka inuu yiraahdo waa isbitaal shaqo qaban qabanaya isbitaal yar inuu yahay oo isla xeer xilbi uu leeyahay marka isbitaalka waxay ku xiran tahay isbitaalka adeega caafimaad bixinaya iyo inta bukaan habeenkii jeebsanaysa waxaana 100 sariirood heer yahay isbitaal yar baa loo aqoonsan yahay caalamka hadduu 100 ilaa 400 sariirood dhexeeyo waxaana waa isbitaal dhexe hadduu 500 ka bato isbitaal weyn buu noqonayaa marka laakiin innaga deegaanka ku noolnahay 100 sariirood hadduu isbitaal yaalo xaqiiqo ma noqonaya isbitaal weyn oo shaqaale qaban qodob kale waa waxa weeyaan adeegyada caafimaad bixinaya ku xidhan tahay qodobka saddexaad waxa weeyaan dhakhaatiirta ka shaqeyn kara isbitaalka iyadna waxaa loo leeyahay dhakhaatiirta shaqadan gacanta ku haysa marka tayliska ay soo galiya marka hospital tayliska isbitaalka tayliska of the specialized hospitals in blue waxaa la dhahdaa dad wax jirta gaar loogu shaqeeyo si gaar loogu shaqeeyo haddii isbitaalkaas uu ka mid yahay dad isbitaalka sida gaarka loogu shaqeynayo wuxuu keenayaa marka in si gaar loo qabto wax gaara laga dhigalo wax ka mid ah rehabilitation waa dadka xanuunsanaya ama la soo daaweeyey
daaweyntooda kadib lagu baxnaanayo baxnaanin ba la dhahdaa, baxnaanin ama waxa la dhahdaa ma garanaysaa, in qofkii lagu ilaaliyo laakiin daaweyn lama siiyo, in sidii bukaanka loo daaweyn si loo daaweyn jaski waxa laga yaabaa bukaankaasi ku fariigis dibsashiisa tamaamka ku tarbaynaysa. Ama kan ku hadlayno waxaan isticmaalaynaa marka iriga waxaan isticmaalaynaa oo loo isticmaalaya rehabilitation, iriga saan isticmaalaynaa rehabilitation, rehabilitation hospitals corona inagoo nooc ka mid ah istaalaadka gaar weex gaara ka dhigana marka hotelska noqonaya. Ruuxa waxa weeyaan caruur haddii si gaar loogu xanaaneeyo tusaale ahaan isbitaalka caruurta oranaya oo children bu noqonaya markaa kaasi noqonaya. Sidoo kale dadka da-da waaweyn inagu soomaali ahaan ma lehin meel lagu xanaaneeyo ama lagu hayo ama lagu daaweeyo isbitaalka dadka waaweyn. Waxaa kaloo jirta meel waxaa kaloo jirta long term acute care facilitieska meelo lagu xanaanayo dadka si acute ama si kumeel gaara xanuunku hayo muddo kooban xanuunkaas hayo taasoo kale iyadna waa qeyb gaaro isbitaalo gaara ka mid noqonaysaan dadka dhimarka ama xanuunada mentalka mental illness ka qaba psychiatric problems ka qaba ama xanuunka dhimarka maskaxda ku dhaca iyadna isbitaalo gaara leeyihiin dadka wadna xanuunka cardiologyga loo qabanayo kalo oncologyga cancer geexaas ku dhacaan kalo wax walba waxay halkaas leedahay qeyb gaara lagu daaweeyo dad gaara lagu daaweeyo taas markaa liftigeeda waa lagu kala qaybinaya qaybs of the hospital waa lagu kala qaybinaya. Okay, haddaynu taa ka gudubno waxaan u qaybinay isbitaalka waxaanu ka hadlaynay maamulka isbitaalka waxaanu ka hadlaynay maamulka marka isbitaalka laga administration keenu ka hadlayno top position in hospital meesha ugu sareysa ee maamulka isbitaalka laba magacaa loo isticmaalaa biyada inagu waxaanu qaadan soomaalihan director loo isticmaalnaa oo agaasime noqonay soomaalihan laakiin caalamka waxa kale isticmaalaa waxaa la dhahdaa chief executive officer ama CEO. CEO way leeyihiin meelaha kambaniyada, way leeyihiin meelaha kale businesska makala farto kale wallahi isticmaala ereyadaas kale waa qofka maamulka sare ama manajerka weyn waxa markaa kaga haboon ereyga marka la isticmaalayo director weynagoo la raacinayo hospital director director hospital taasa meelaha gaar looga dhigaa caafimaadka haddaad imika isticmaasho CEO waxay kaa noqonaysaa business markaa waxyaalaha isbitaalka ka dhigi kara what makes a good hospital administrator maamulka isbitaalka maxaa wanaajin kara waxaa la dhahdaa miyaad odhan kartaa maamulka isbitaalka uu wanaagsan yahay ama qaabka wax loo wado ama loo maamula uu wanaagsan yahay waxaynu odhan karnaa marka haddii uu jiro qofkaasi example qof strong communicator ah bulshada la wadaagi kara ra'yi micnaha communicationkiisu isdhexgalka bulshada uu wanaagsan yahay team player ah na group kasto meel jooga la hadli kara dadka isu keeni kara effective negotiator ah manaa qof noqonaya wada hadal samayn kara oona go-aan kaligu qaadan karin sometimes qofku yahay marka qof exceptional hospital administrator ah oo si gaara loo doorto awoodna le marka inuu wax badan bulshada dhexgeli kara marka taasaa loo arinta badan la yidhaahdaa in kimbiyan caalamka isbitaalka caalamka marka la eego isbitaalka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Mareykanka oo kale kuyaala waxaa la isweydiiyaa hospitaalka ma laga dhigi karaa ma isbitaalka maamulka agaasimaha isbitaalka ma laga dhigi karaa qof dhaqtar hospital administrator ee dhaqtar 6,500 isbitaal baa ku yaala Mareykanka la eego only 200 35 200 iyo
kitaab oo keliya beenan maamulin dhakhaatiir magacaana ku hadalaa salka dhammaan tubo waxa loo dhigaa ila ismaa laga dhigaa ama CEO laga dhigaa ofis dhakhtara oo garanay sawt maxay doontaa research la sameeyey oo la soo gudbiyey tobanaan maanki oo waxa la sheegay in academy medicine kaasi dadka saaraadka dhakhaatiirta ay gacanta ku hayaan ay mar walba kool marsiin ama ay patient care ka dhigo shaqada buuxda ee loo qabanayo in adeegga bukaanka loo qabanayo dhammaan suud ay kool marsiin saaraadka ay gacanta ku hayaan sidaan maamul tahay ina waxa weyn hadduu gacanta ku qabto oo laga dhigo hoos dhakhtar top chart laga dhigo chart of the top waxa noqonaysa in qofka meesha laga helo of all better patients care iyo better hospital calaamada lagu yaqaano ama meelaha isbitaalada inta badan horumarku uu yahay mid muuqda waxaa meelaha marka dhigi kara isbitaalkaasi mid wanaagsan waxaa la dhahdaa shan calaamadood in meel kale ugu muhiimsan the best hospital oo laga haddii shaqaalaha isbitaalka maamulka ilaa iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka isbitaal connection ay muhiim u tahay inay ka dhigtaan shaqadooda koowaad the first put the patient first shaqada soo toosan soo bukaan koreysi wax ka soo toosan soo bukaan koreysi adeegga bukaanka loo qabanayo bukaanka hadii mar walba shaqo uu rasaal qaadan bukaan loo qabtay tahay waxyaala ka dhigay tamta isbaalka wanaagsan excellent start shaqaale wanaagsan gaar ahaan nurse ka kale ee waxa la raba waxyaalaha mar walba ugu muhiimsan isbaalka ka dhigi kara inuu kor u kaco iyo hoos u kaco lagu miisaa shaqaalaha bukaanka ku shaqeynaya nurses ka of the cashier ka istaarka joogaya ee bukaan aad ma saaro farmasiga joogana bukaan aad ma saaro laakiin nurse ka qoray in mar walba si naxariis leh combine sheet iyo communication ka ama commitment kala sameeyo noqon mid noqonaya mid aad mar walba wanaagsan okay waxa kaloo kamid ah in culture innovation dhaqan kale garanayso ku shaqeynayso dhaqan ku gaar taqaan iyo communication kan iyo qaabka loo wada dhaqmayo mar walba daacadna ka jirta waxa si daacadna ka jirta loo wada dhaqmayo ay lagu muhiimsan yahay istaara ka dhiga oo ma ka jirta saaxad oo ma wana waajibaadka ama waajibaadka ay leeyihiin isbitaalka dhakhaatiirta shaqeeya dhakhaatiirta physicians ku wax daaweeya practitioners ma ku waa marka qalinada sameynaya marka awooddu waxay dhammaantood inay xanuun gartaan oo diagnose gaaraan ee xanuunka ay dadka u sheegaan qalinimada ay galayaan noqon mid gaara oo noqonaya marka qof walba qalinkiis mudu yahay physicians ku waxa si gaara marka iyagu ay shaqo gaar u leeyihiin inay bukaan koristaan inay taabtaan examination sameeyaa in daweyn u qoraa inay magaranay saacay tastiye ku qaban qabtaan kara garanka kala bixinta iyo kala kala bixiyaan cuntooyin ka kala bixiyaan hygiene ka kala bixiyaan shaqadu waxa noqon samayn marka ay dadaal ka sheegay doona insha Allah dib loo dhaqo ee dhakhaatiirta ay waxaan ka leenay ashrada ee ruuxa cusub qaba waxa ka gaadhay istaadka iyo mas'uul shaqeeyo shaqadiisa insha Allah hadii la yiraahdo kala san kala speaking waan ku midowna insha Allah dib loo dhaqo marka waqtigii ba aad noo hayay laba daqiiqo camal baa dhiman marka labada daqiiqo ka faa'iidaysano wixii qofka su'aal qaba gacanta soo taago aan la boorsiyo waxa uu qoray Dr. Abdullah Abdullah waa halka ta ee amo xaqad uu fee Asma Asma noo halka ta oo baye yani Asma ay okay Asma waa isxaq Abdullah lama haya asagana xeer yaa kala gacanta fee Cabdirizaaq ayuu ku furay Cabdirizaaq waa hadli kartaa
يعني السلام عليكم. وعليكم السلام. كاس عبد الرزاق الو صدوقي. الو الله مغني يا عبد الرزاق. والي مغلط سماح. سفيان. ان تتوري اد بدو ما سنتي نسد غروح بدن نوسو غارسين 10 كه كان ويدينا معناها اوبجكتس او اوبجكتس او ماركتي 10 ده حد وها اركي مانجمنت اوف هوسبيتال ان امريكا ان وان كاس مانجمنت اوف هوسبيتال اينو 10 كان لغا دغي دونا ميس نيرس نيرس نيو وحيابو دايركتي او اما سبيشال لو توس اي لو بعد اجري دون ayaa qaybaha wax laga hadlaya shaqooyinka ugu badan ee isbitaalka dhexdhexaad ah isbitaalka oo meel xogga saarina isbitaalka maamulka ka garoonay waxaan soconayna nursing ka shaqaalaha kale tamam activity ee isbitaalka soo dhaqan ku barayna course insha Allah sax marka su'aal kale miyaa qabtaa may may aad u maasantii intaas bay saan qayb macnaa aad u maasantii اي قف كلي يا كلا قعدت دكتور عثمان اي دكتور عثمان وهذه كذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سلو الاستاذ كيار بيد بعد يضل السلام يا ادي يضل ما فهمت استاذي وحن دوني استاذ انك ويديو ان اديكم ما حسن ما هلي كنا ان اوكلينكا كورسز كان قادو دون انت كو كده جيرنو ان وعلشان احنا كاتسوب يعني استاذ يعني برنامج كان دوكم سنتي هذ نقطتين هذا مره يعني وهذا عشكاد انا قادن اسوي فيديو واسوي مكهلين انا ما اود كرنا الضوء نقعد كان نقعد نداونين صح مني وتيلي كرتان ويدو بينا عاو 10 كان هو الريو وين سو دغينا هذا عمرك بعد وهل سنه ان شاء الله مكه 10 ولا ما طيب اوكي انت بوح فرح كان مسؤولين مقدش عن ولا حاضر كره فرح هذا مقدشكم اللي هين صراحة ده تن قرشها